wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland ayaa daafurtay manhajka buugaagta Puntland ee dugsiyada sare kaasi oo la doonayo in la faafiyo si ardaydu u gataan maadaama sanadka manhajka cusub lagu dhigan doono dugsiyada sare ee Puntland. Puntland Publishers United oo shirkadda ay maalgeliyeen ganacsato reer Puntland ah ayaa daabacday buugaagtan kuwaas oo dhamaantood mawduucyada ay ka kooban yihiin ay yihiin kuwa si qurux badan loo qoray loo naqshadeeyay sidoo kalena lagu laray farshaxano ay ardaydu wax ku fahmi karaan. daafurka buugaagtan cusub oo ka dhacday xarunta gobolka Karkaar waxa ka qayb galay wasiirka biyaha tamarta iyo macdanta dawladda Puntland maamulka gobolka Karkaar kan degmada Qardho xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda isduwayaasha wasaaradaha odayaasha dhaqanka haweenka bahda waxbarashada iyo qaybaha bulshada ee Qardho. ugu horeyntii Sheikh Cabdiraxmaad Sheikh Ceesay Cabdullaahi Faadhe gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho iyo mahad gacayta kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar ayaa hadlay waxa ayna tilmaameen halka markay maraysay UNICEF ayaa inaga caawinaysay UNICEF iyo hay'adihiina caawin jiray dugsiyada sare iyo dadka waaweyn shaqo kuma leh oo ciyaalka yaryar bay ka shaqeeyaan waxa la abuuray dad ganacsato ah oo la yiraahdo Puntland Publishers oo la yiri hawshan maalgeliya waxa weeye Puntland Union Publishers waa midowga daabacayaasha Puntland baa la sameeyay buugta waxa ka shaqeynayay معلمين تا بنتلان يوساردا وحبرشدا وحنا فنجريني سي شركة داس بنتلان بابليشرز أو جناصتو مركزي لو إجماعي بوقتي هالكاس بيالين تخرج بضتي أو ضد كجناصتو دعاي بيهم بأنا كوب حي إن النمان تداه فرنو قرنا كداه فرنو شرف بيناتي Cabdiraxmaad Sheekh Ceesay oo waxa weeye organization-ka buugaagtan gacanta ku haysay qaran u jooga wax horta xogtii buugaagta bixiyo faahfaahiyay aniguna in yar haddaan ku diro oo sii raaciyo buugaagtani waxay ka kooban yihiin dhammaan maadooyinka ardayda dugsiyada sare ay qaataan science stream haadaan ama art stream haadaan waa buugaagtii ardayda dugsiyada sare ilaa fasalka koowaad ee dugsiyada sare fomanka ilaa form 4 ay qaadan lahaayeen waa buugaagtii awl waxaynu haysan jirnay syllabus qalfoof baynu haysan jirnay hadda qalfoofkii waxa weeye jirkii baa lagu darayo macallimiintu waxay raaci jireen jabtarra kaliya haysan jireen oo jabtarba uu meel ka soo aruursan jiray cutubba meel ka soo qaadan jiray hadda wixii hal buug baa la soo keenay oo dhameystiran oo original ah ma jiraan marka waxaanu sameeynaa dhammaan ka wasaaradda waxbarashada aan isku tashi إن المشهد إنه بحي حوشة قبام كنا سي أرضي إني وأهله بو لطابم كرا أو معنا أوله ونبكي وراء وكجري معلكة لوجا بحلها يأرضي جوا كجري سيد لوجا بحلها إن نفهم كذا كمان وحاول نمن جناستها ورد بنتلنا يا حوشة بالي جري مال جودي جري وقت جودي جري كدمنا إيجو كاشان إيجو وزارة وحبرشة هوشاس وحوي لما خبرة وزارة وحوشاس وحكي قبطي قدوميها دقمدا قردو عبد القادر سعيد قال iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Saciid Cismaan iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay shirkan ayaa hadlay waxa ayna ka warameen ahmiyadda ay buugaagtan u leedahay kor u qaadista waxbarashada ubadka maanta hadii la keenay fasalkii sare oo dhameystiran waa guul weyn oo soo hoyatay ardayda Puntland marka hore Puntland waxbarashada marka laga hadlayo Soomaaliya lambar 1 bay ahayd iyada hogaamin jirtay intixaankii systemka loo dejiyo iyada lambar 1 ka ahayd hadii maanta ay manhajkii ku darday oo manhajkii aynu haysano oo ardaygu si dhameystiran silbiskii oo dhameystiran manhajka dhameystiran haysto waxa weey waxbarashada quality loo tayaala imaanaysa runtii farxad bay noo tahay maanta in halka laga daafurayo manhajkii waxbarashada ee dugsiyada sare oo runtii muddo lagu soo jiray qaybo kala duwan in laga keeno waxbarashada ama meelo gaar laga keeno laakiin maanta la keenay wax lagu wada midaysan yahay oo manhaj oo Puntland oo dhan ay ka dhaxayn doonta runtii aad bay noo farxad gelinaysaa si ay u joogto halka buugaagtii qaybaha kala duwan oo dhan baa inoo taalsaaka oo la daafuraya runtii buugaagtan bariga hore kulay ardada qarash badan baa ku bixi jiray ama photocopy ha noqoto ama meelo kale oo loo diro ha noqoto ama buugaag ay soo iibsadaan ha noqoto laakiin maanta waxa noo keenay buugaagtii oo kumbileeda oo meel loo raaco leh oo quality-gooda la hubiyay oo wasaaradda waxbarashadu runtii aad iyo aad ay uga shaqaysay muddo 10 sano ana waxa weeye arintaas maalinba talaabo la qaadayay ilaahay fadligii maanta ay noqotay in la daafuro oo gobolada oo dhan maanta Puntland laga daafurayo sanad dugsiyeedka 2022-2023 buugtii min form 1 ilaa form 4 maanta halkan aynu ku daafurayno waa ilaahay fadligiis anigu dadkii burburka wax ku soo bartayna waa ahaa dadkii muddo 20 sano ku shaqaynayay burburka oo macallin ku ahaana waan ahaa duruufo runtii aad iyo aad u badan sida laga sheekeeyay baa jirtay oo haysatay macallimiinta iyo ardadaba ugu dambeyntii wasiir Carsha oo Muuse ayaa sheegay in buugaagtan ay muhiimad u leeyihiin hagitaanka waxbarashada iyo mustaqbalka ardayda ee reer Puntland waxa uu na baraarujiyay in ay ardaydu iibsadaan oo qarashkii ku bixi jirayna la dhimay oo hadii $30 buugii la iibsan jiray maanta oo $5 barayo buugiina aan daabacnay annagoo aan maamulanayno qofkii isagu yeelanayo haddana la kala dhaxli karo oo ilmaha maanta galaaska koowaad maraya walaalkiis ka dambeeyo oo ka sii qaadan karo oo buugiisa isticmaali karo oo halka looga baxay baahidii buug loo qabay runtii waa dadaal weyn oo taariikhi ah Puntland waxay u ahaan jirtay tusaale oo ahayd waxbarashada Soomaaliyada kale marka inaan maanta hadana heerkaas soo gaarno waa runtii waa tusaale fiican waaye